ugaas Ismaan Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah ugaasida reer Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa ka hadlay xaaladda shirkii Baxra Saafka ee hore ugu dhawaaqeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil. Waxaanu ugaasku sheegay in shirkaasi muddadii loogu tala galay muddo tiro laba jeer ah uu dib uga dhacay, waxaanu arrintaasi ku eedeeyay qaar ka mid ah guddida Dan iyo Duco oo markii u dambeysay shirkaasi qabashadiisa lagu wareejiyay. Waxaanu guddidaasi Dan iyo Duco iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ku eedeeyay in ay shirkaasi Baxra Saafka ajantihii loogu talagalay iyo goobtii loo asteegay in lagu qabtaba xilligan ay ka majar habaabiyeen oo ay doonayaan inaan shirkii loo baahnaa mid ahayn ay qabtaan. Waxaan ugu talagalay shirkan jaraa'id, shirkii lagu baaqay waxa weeye reer Saaxil, gobolka Saaxil, lagu baaqay Baxra Saafka oo muddadiisii in badan dhowr jeer la kala duduway. Muddada shirkii ugu dambeeyay last time-kiisu wuxuu noqday in leedahay shir lama qaban karo, idina ma qabanayso. Shirka cidda dhexda ka jebisay ee majarahiisii ka duday ee majara habaabisay waa nimankii lahaa shir lama qaban karo. Iyaga markaanu gacanta u gelinay yaaleen shir waanu qabanaa ay ku baaqeenna, waxay noqotay shirkaa inaanu qabsoomin oo muddadiisii iminka deetii saddexaad ay soo gashay. Nimanka Dan iyo Duco sheegta ee waxa weeye dee dheydkoodii dhacay ee muddo dhaafka ayaa waxa weeye sababay arrinkaas. Dan iyo Duco kalena ma jirtee, dee saddex qof badan malaa magacasii sheegtay iminka. Markaas waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka reer Saaxil iyo waxa weeye dadka daneynaya shirka inaan shirka ajandihiisii laga duway. Waxaan jirin waxa weeye hudheelinta lagu qabto la yiraahdo shirki saas u dhacay loo wado oo ajandihii shirka lama jara habaabiyey. Marka laguna eed kumaana lahayn qoladaydi waday, waxaa eed kule qoladii diidanayd ee lahayd shir lama qaban karo, laysuma iman karo. Markaanu shirkii gacanta u gelinayna masiirkiisa waxay ka dhigeen maanta inuu saddex jeer muddo dhaafo. Asalaamu calaykum. May cadaadisku wuxuu ka imanayay inta ugu badan xukuumadda. Xukuumaddu waxay isticmaalaysay inay tiraahdo reer Saaxil iyagaa kala jaban. Dabeetana waxaa shirkii ciddii xukuumaddu ay adeegsanaysay gacanta u geliyayba waxay ahayd culayskii xukuumadda ka imanayay. Xukuumaddu markasta iyada gacanta gelinaysay waxaanay xaq u lahayn oo xar qofaan dambi gelin oo waxba lagu hayn ayaa la iska xidhayay. Ilmadii waxa weeye intaa waxaa culaysku kaga imanayay xagga xukuumaddu buu ahaa. Mubaarak Nirik, Star TV, Berbera.